magaalada Jigjiga waxaa dhawaanahanba ka socday isbeddel dhinaca jidadka ah oo ay wadeen maamulka magaalada Jigjiga, kuwaasoo wax badan ka tarayo isku socodka bulshada iyo bilicda caasimadaba. Jidadkani ayaa qaarkood gabagaba ah, halka kuwa kalena ay dhismahoodu marayaan meel wanaagsan. Waa kan maareeyaha maamulka magaalada Jigjiga, Injineer Shaafi Axmed, oo isagu ka warbixinaya halka ay marayaan dhisidda jidadka laamiga ah oo ay iyagu gacanta ku hayaan. Magacaygu waa Shaafi Axmed, maareeyaha maamulka magaalada Jigjiga. Guud ahaan waxaa xiliyadii ugu dambeysay xukuumaddu qaadatay in isbeddel fiican laga arko dhinaca jidadka. Waxaa la qorsheeyey ugu yaraan, oo heer deegaan qorsheeyey ugu yaraan 10 kilometer oo wadooyin in laga dhiso magaalada. Saasoo kale waxay maamulka magaaladu qorsheystay 5 wado sanadkan isaguna dhisayo oo 5 kilometer u dhiganta. Guud ahaan wadooyinka hore ee xukuumadda ay qabatay waxay marayaan meelo wanaagsan. Waxaa dhammaatay wadada Ayirdega oo 100% hadda la marayaa. Waxaa saasoo kale shaqo fiican ay ka socotaa oo maalmaha soo socda la marayaa wadada Ayirdeen, wadada jaamacadda oo aan hadda ku suganahay. Guud ahaan wadada jaamacaddu waa 1 kilometer, halka kilometer maalmaha soo socda 100% inuu dhammaado oo la maraan rajo ka qabna. Wadada Ducaale drainage-ka ayaa dhammaanaya xilli dhowna in isfaaltiga la dhigaan, rajaynayna insha allah. Sheekh Nuur Ciise isaguna waxaa dhammaaday inta badan duminta guryaha, maalmaha soo socdana waxa la bilaabay drainage-ka. Wadada cilmi baadhista ilaa wadada isku xidhaysa wadada Wajaaliya Takaara Marna iyaduna weli dib u yar dhacsan tahay arrimo la xidhiidha right of way-ga. Marka guud ahaan xaaladaha kala duwan bay ku sugan yihiin. Maanta waxaan ku sugannahay wadada jaamacadda oo run ahaantii shaqo aad u fiican ay ka socoto. maalmaha soo socdana aan rajaynayna inay shacabku maraan 100%. Saasoo kale sanadkan waxaan bilaabayna maamulka magaalada Jigjiga bilaabi doonaa wadooyinka laamiga ah oo hadda aan bilownay inaan magdhowgoogii dadka siino, kuwaasna iyaguna maalmaha soo socday magaalada ka bilaaban doonaan. Saasoo kale waxaa shaqo fiican ay ka socotaa jidka 30 oo magdhowga dadka la siinayo. Waxaa maalmaha soo socday isagana aan bilaabi doonaa wadada Samakaab Jigjiga oo isbaaltiya 3.6 kilometer, iyaduna xilli dhow inay dhammaato oo rajo fiican laga shaqo fiican laga qabto ayaan ka rajaynaynaa. Guud ahaan shacabka waxaan kula dardaarmayaa macnaha ka qaybgalkoogu inuu wanaagsanaado. Tusaale ahaan meelaha duminta u baahan in ay guryooga ka dumiyaan qaataan magdhowgooga, saasoo kale meelaha qiimeyntoodu ay socotana ay injineerada la shaqeeyaan oo ay la qiimeeyaan. Waxay caqabada ka jiraan meelaha carrada iyo dhagaxa laga soo qaado wadooyinka, kuwaana inay shacabka magaalada cirifyadeeda degani ay ka qayb qaataan oo inaga caawiyaan in carooyinka iyo dhagaxa aan si dhib yar ku helaan usoo jeedin laha. Sidoo kale maareeyaha ayaa bulshada kula dardaarmay inay ilaaliyaan dhirta lagu beeray laamiga, kuwaasoo bilic badan usoo kordhin doona mas-uuliyadna ay ka saaran tahay qof walba muwaadin ah inuu doorto ama ilaaliyo dhirtaasi. Guud ahaan waxaan shacabka kula dardaarmaynaa, waxaan wadooyinka ka wadnaa dhirayn ama maxaa la yidhahdaa inaan dhir ku beerayno durba wadooyinka si ay bilicda magaalada u wanaagsanaato. Wadooyinka guud ahaan waxaan rabnaa inaan dhir qurux badan ku beero. Dhirta waxaa caqabadaha ugu waaweyni waa kuwa ka imanaya xagga bulshada, ama ha noqdo kuwo ay ku soo daynayaan xoolahooga, ama ha noqdaan inay ku takrifilaan oo iyaga laftoodu jebiyaan. Arrintaa inay shacabku ka digtoonaadaan, isla markaana ay iyaga laftoodu ka hortagaan dadka sidaas samaynaya. Ayirdega mar hore 3 geed baa la jaray, caadi loo jaray, haddana 3 geed oo dheeriya ayaa shalay iyo wixii ka horreeyey la jebiyey. Arrintaas waa arrin shacabka in bagta ku keenanaysa. Marka shacabku inay lahaansho yeeshaan, ilaashadaan hantidooda, annagu waan samaynaynaa, waan ka tagaynaa. Laakiin kuwa isticmaalayaashu maadaama iyaga yihiin inay hantidaasi defined u ilaashadaan oo wanaagsan baan u soo jeedinayaa. Tan iyo isbeddelkii kadib, xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa xoogga saaraysay inay wax ka qabato baahiyaha dhinaca jidadka ah oo dhammaan deegaanka Soomaalida ka jiray. Jidadkani laga dhisayo caasimadda deegaanka Soomaalida ayaa wax badan ka tari doono isku socodka bulshada. Ismaaciil Yaasiin, Star TV, Jigjiga.